bayaan ka soo baxay madaxtooyada Turkiga oo ay baahisay wakaaladda wararka ee isla dalka Turkiga Anadolu ayaa lagu xaqiijiyay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo taleefanka kula hadlay dhigiisa Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Bariga Afrika Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka wada hadleen arrimaha ay ugu muhiimsanaayeen xiriirka iskaashi ee labada dowladood iyo sii xoojintiisa nabadgelyada iyo xasiloonida guud ee Soomaaliya iyo sidii dowladda Turkigu ay u laba jibaari lahayd garab istaagga ay mar walba ula heelan tahay Soomaaliya sida lagu xaqiijiyay warkan. Madaxtooyada dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Erdogan ay soo wada hadal qaadeen arrimaha guud ee gobolka Geeska Afrika, inkastoo aan si gaara loo xusin qodobada laga wada hadlay ee khuseeya gobolka Geeska Afrika. Qoraalka ayaase lagu xaqiijiyay in dowladda Turkigu ay ku celinayso mar kale in ay xoojinayso taageerada ay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed si guul looga gaaro gaaritaanka yoolka nabadgelyada fog iyo sidoo kale higsiga xasiloonida buuxda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraalka ay daabacday wakaaladda wararka ee dalka Turkiga oo soo xiganaysa qoraalka ka soo baxay madaxtooyada waddanka Turkiga. Kulanka taleefanka ee ay wada qaateen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa ku soo aaday xilli Soomaaliya ay u muuqato inay wajahayso xasarad siyaasadeed oo dhinaca diblomaasiyadda ah, isla markaana kala dhexaysa qaar ka mid ah dowladaha gobolka, gaar ahaan Itoobiya iyo Soomaaliya, oo xiriirkoodu uu u muuqdo mid sii liicaya wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha Soomaaliya oo bishii lasoo dhaafay booqasho ku tagay magaalada Qaahira ee dalka Masar, isla markaana uu la kulmay General Cabdi Fitaax Al Sisi oo hogaamiya Jamhuuriyadda Masar. Inkastoo hogaamiyaasha labada dowladood warkan looga hadlay kulankooda ee ay baahisay warbaahinta dalka Turkiga aan lagu xusin in laga wada hadlay arrimaha sida gaarka u quseeya dowladaha Bariga Afrika ee ay ka mid yihiin Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale dalalka kale ee Suudaan iyo Masar oo dhammaantood ay siyaabo kala duwan uga dhexayso xilligan xurguf, balse dadka wax odorosa ayaa qiyaasaya in hogaamiyaasha labada dowladood oo saaxiiba ay ka wada hadleen arrimaha ku soo kordhay Geeska Afrika, gaar ahaan midda Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrin dhacday CBA Muqdisho.